madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Soomaaliland waxa uu tacsi u diray siyaasiyiinta bahda saxaafadda haweenka qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaan shacabiga Soomaaliland ee ay ka baxday alla naxariista jannaha ka waraabiye Shukri Xariir Ismaaciil wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dhaqanka iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo ku geeriyootay caasimadda Hargeysa waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marxuumadda ku sifeeyay marwo ka baxday qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland door muhiimna ka soo qaadatay dhismihii warbaahinta iyo arrimaha bulshada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland tusaalana u ahayd haweenka siyaasiyiinta ee Soomaaliland waxaana madaxweynuhu marxuumadda alle uga bariyay inuu naxariistii jannada firdowsa ka waraabiyo siyaasiyiinta bahda saxaafadda haweenka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaan shacabiga Soomaaliland ay ka baxdeena uu eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo inna lillaahi وإنا إليه راجعون